waxaa maanta magaalada Mandheera lagu qabtay munaasabad lagu xusaayay maalinta cudurka dabeesha adduunka ee booliyo. Munaasabaddan oo ka qabsoontay baasbaak ee magaalada Mandheera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka dowladda ismaamulka Mandheera iyo bulshada qaybaheeda kale. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Mandheera oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyay saameynta cudurka dabeesha, isagoo tilmaamay in cudurka uu leeyahay ka hortag wanaagsan. Marka waxa weeye cudurkan waa cudur dilaa. Meesha haddaan fadhino waxaana la joogaa laba qof oo cudurkan uu dhibaato u geystay markay yaraayeen daawo la'aan daraaddeed. Cudurkan laakiin waxaad og tihiin inuu leeyahay ka hortag fiican si ilmaha ay cudurku ugu dhicin. Waxaa jira daawooyin ilmaha la siiyo intay yar yihiin, shan sano intay gaarin, daawooyinaa jirta oo la siiyo. Kuwii aan daawooyinkaas helin waxaa dhici karta in cudurka polio uu dhib u geysto ama uu dilo ama ay naafubaan. Tan labaad, cudurka daawooyinkiisa oo vaccines polio waa daawo oo maaragtay bilaash lagu bixiyo isbitaalada oo dhan oo Mandheera County ku yaala, lana heli karo waqti kasta oo loo baahdo. Wax dhibaato oo ilmaha u keenayna aas jirin. Inaad ogaatiina fiican reer Mandheera haddaad tihiin, maadaama Mandheera ay ka mid tahay adduunweynaha, adduunweynahana aas dabaaldeg sameynayo cudurka polio. Marka annaga idaaradda caafimaadka waxaan isku talagalnay inaan annagana ka qayb galno dabaaldeggaas iyo dadka reer Mandheera oo dhanba. Dabeeshu waa cudur ka dhasha fayraska oo ku dhaca qofka maskaxdiisa iyo lafdhabarka, kaasoo dila unugyada murquhu ay ku dhaqdhaqaaqaan, taasi oo sababta curyaanimo xagga murqaha ah. Qaar ka mid ah dadka uu cudurkan horay u saameeyey ayaa ka warbixiyey saameynta uu ku reebay cudurka dabeesha. Cudurkan waa cudur jira amba ugu dhaceen oo yaraa badan. Waagaas takhaatiirtan fara badan iyo isbitaalahan zaid u badan ma jirin, daraaddaasaan u waayey tallaalkalii tallaali lahaa. Cidaa annaga waa xoolo dhaqata, waagaas waa la guuray, horii gadaala loo socday. Takhaatiirtana hadda albaab kasta oo la maraayo ilmaha shan jir iyo ka yar daaweynaa ma jirin. Halka isbitaalo magaalada ku yaalan baa la soo aadin jiray. Daraaddaasaan tallaal u waayey, saan baan u naafowey. Cudurku waa cudur oo gacantaas kaa naafeynaa masluug paralyzed aad noqoni. Haddaad paralyzed noqotana waad u jeedaa, waa howlgabi. Shaqadaad qaban lahayd waad gobaysaa. Kolka dadweynaha waxaan ku wadaagelinaynaa takhaatiir oo khuburaha meesha joogta sidii loo ciribtiri lahay, looga hortagi lahay ay dadku wacyigelinayeen. Qayb libaxaa laga qaata markaa saan qoray. Marka daawo maan helin, vaccination maan helin, dadkaan iska reer guurayahayeen sifaa wax iidanay ma jiraan. Markaa dadka waxaan dhihi lahaa dadka dadweynaha inay ilmahooda tallaalka ay keenaan kula talin lahay, maxaa yeele ana hadda waxaan aaminsanahay inaan wax badan qabsan lahay haddii aan saan noqon lahayn, jiridaan ay uga dhici lahayn. Markaan dhib weyn ma laha, insha allah wixii saleh ku kartay waa ku qabsan doonaa, ku sabarta. Markaan alxamdulilaahi dadka waxaan kula talinaa inay ilmahooda ay tallaalaan oo tallaalka maxaa la dhihi jiray ay ugu dadaalaan insha allah. Si kastaba ha ahaatee, 24-ta bisha 10-aad sanad walbo ayaa dunida laga xusaa maalinta cudurka dabeesha adduunka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.